دا وديال حبين كلابس واح مناسب ملك سدون قلت لك شوكتان كل سود هذا برنامج كني هبو إيه هلابور وأنت بدك كلاس عطان مدرسة أونلاين كا دي إس تي في أو مدرسة كشعب كتي في عاوة يعني دي كوهيا برنامج كهبي هلابور وحردي كوهيا معجسدي كبدة ميسكا أما كبدة بينجح لو يقارنه ومجن داهر مجن داهر وحوها هليي سوماليا سلام مركزنا الدولك رمضة العالمية كبدة ميس كما بيجها الجودة الوعد ركنا جاي دتك تاريخ ده قريبون الكمدية ما كان داهر مركو وجوه الرئاسة سكوسو دو برنامج كيبيه على بور دران أدب وما أتصنت هاي وانو كل واحد برنامج كيبيه على بور ويا أدب وما أتصنت هاي ما كان داهر أنت أنا برنامج كجودة قلين كل القبوي يا دوك المادير باتي بانو ملاني مدلير باتشوك تسيق ابوك واحد لنك هولان والله بريان ورناي قوو سيدة أمريكين أنا قنا ما بجعلي بإلهي أمريكي شدتو حانا هيا وكلها إيسامركا كهلا مركا صابا عكتيف نقضاء بأوفر بغن قووها وحوها يبا وحبا حوغا زمدوما بس كن نقضاء أنا قل لكن هبدي أن أبر بردقنا مريكين كوكالي أذن أغو في عنا ومراكن لما قاري مراكن كندية دول كاسي راشي وملاه وود مجن مرلا بعد أنكوا جسر دوين هيا بل مركو جوه الرئيس مجنوب عاوة أنا يا دقوا سينا وحي كقولي حبنا سامري شعيل كي سامري عيارة وقت سامرتي قربة كقانتي أرموا في البدين مركا أنت أنا قاري أنت صورن دتك أنا قولي مجن أما كلاوي أما حسوستي هذا كبحدي أما مدام نعاناته وكم مجن داهر بالتاريخ يركض magan runtii waxa waaye nin sport ah fankana jacal ku dhashay caasimada dalkeena hooyo Muqdisho dugsi hoose kaga soo baxay Cabdiciis dugsi dhexe Shinjaani dugsi sarana Sheikh Hassan Barsoome wow sifya kadib waxaan dagaaladii markuu dhacay waxaan nimid Kenya kadib Italiana Holland way hay dabcan taariikhdaadu waa taariikh back home ki hatta dibna wax xusuustay iyo magaalada Muqdisho iskuulaadkii caanka ahaa ta taabatay magano dabcan markii aad timid qurbaha kadib muddo gaaban dabadeed mucjisada kubada miiska Soomaali wiilkan Soomaaliga laakiin kastoo fanaanada aad Holland wadatay haddana mar walba la raacinahay magacaaga Soomaali originkaaga laga ma tagin Soomaali Hollandaysa la raha arintaas ayada ah goormaad ogaatay in hibadaas horta kugu doogantahay oo aad hawshaasi gali kartid wallahi runtii horta sports ka family sports aba ka soo baxnay aabo alaa oo naxariista wuxuu jeclaa football ka waagi horna keeper ahaa tadawaatmeedi waxa inkastoo oo keeper oo macnaa oo saacan waha oo sanahan sports ka ee funkana ila amkis waa ugu jiriba gudaha aadan u jeclaa sifaa qurbaha markaan nimidna oo aan kubadi miiska aan bilaabay oo runtii oo aan ila iyo aan oran karo heer sharanka gaari waxaan dareemay shacabkeena Soomaaliyeen ay jecel yihiin aniguna runtii mar walba beeskeyga waxaan ogaahay inaan ahay nin Soomaaliyeed haddii waddan kale u dheesho ama aad degan tahay ama ku dhalato beer mar walba waxa tahay Soomaali sidaas aan aaminsanahay way ninka la yiraahdo maganow barnaamijka hibeeyay halabuur baa la yiraahdaa en ayartaasi heesaha badan oo aad adduunka ku soo bandhigtay koobna aad ku qaaday mihiba mise waa wax la bartaad isla leedahay ciyaartan kubada miiska mise hibada meesha waa ku jirtaa Afrika labaduba qofka waa inuu waxa uu kal ilaab u jecel yahay iyo dadaal dheeraad ah inuu muujiyo labadaas marka iska ka qabsato wixii talent iyo jecel marka waxaan dareensanahay inuu qofka ama shakhsiyada inaa heer sare ka gaarayso ama uu ka gaaray marka ma koorsooyin baad u gashay mise dabcan talentigaagii baad isla markii baad isbaray inaad maartay garoomada caalamiga aad gashay markaas kadib maadaama aan hobby ahaan Soomaali aan u jeclaa kubadda miiska aniga laakiin waxaan aad kaga jeclaa kubadda kolayga sifya balse markaan aan dhaawacmay oo wheelchair-ka aan soo koray oo aan waddankan Holland imaaday
waxaan focus ku saaray ciyaarta kubadda miiska. Weliba waa xasuustaa waagii aan xerada ku jirnay qaxootiga, waa taqaanaa xerada marka loogu jiro waxba lama qabto maalintii oo dhan, laakiinse aniga waxaan focus ku saaray wixii aan jeclaa oo ahaa ciyaartii kubadda miiska, halka aan iska fadhi lahaayo oo macnaha waxba aan qabtan lahayn. Focusku marka waxaan saaray luqadii iyo cayaartii. anoo waaga xerada ku jiraan klaab la igeeyey, klaabkii alaalmeyta ka bilaabay, iska macnaha sidaas step baad ku gaartay marka inaad halkaas gaartid. Magan, ma xasuusan kartaa cayaartii kuugu horreysay oo adoo dee funaanad ama tiimka qaranka qaba ama tiim naadi qaba aad ka qayb gashay ama aad bilowday? Yaa kaaga horyimid cayaartaas haddaad xasuusan kartid? Waa xasuustaa waxaan ku cayaaraynay cayaartaydii ugu horreysay international ah, waddanka Jarmalka, magaalada Bielefeld la dhaho. Weliba anoo markaa waa isku taqaanaa firfircoonidii Soomaali ahaantana igu jiray. Markaasan waxaan isku qayb ahayn aan China, German, Japan iyo aniga oo holan matalay. Weliba waa xasuustaa markii waxaan dhahay kuwaan aniga duwa unaa ku maraa macalinkayga habeenkii waa bootay. Waa dirdiraya baad taagan tahay? Waa dirdiraya waxaa igu jiray Afrikaanimadii igu quuxi waaga, waana waqti aan cusbaan u tahay. Si fiican. Laakiin maxaa garabdahay anaaba eber layga dhiga. Waa gartay. Laakiin experience mar walba ka qaadan jiray, wax alla waxa alla kulmo guul iyo guuldarroba waxaan ka qaadan jiray experience. Marnaba lagama yaabo cayaartoy inuu hal mar oo bug soo dhaho hal mar le sidaa ah. Marka cayaaryahanku waa inuu soo maraa guuldaro fara badan si uu experience uu qaato, kadibna ugu faa'iidaysto experience-kiisa. Aad iyo aad. Guuldarada koowaad, maalinta koowaad baa kugu dhacday cayaarta caalamiga ahayd. Marka guuldarada koowaad baa kugu furantaa si laadan ka maalintaas. Ha ha ha, isla markiiba ma wala igu gudayna. Banaanka maalin. Aad iyo aad. Cayaarihi kale oo kugu kululaa oo aad soo sifatid ama aad ku guuleysatay ama lagaaga guuleystay, si dirqi lagaaga guuleystay, ma xasuusan kartaa? Waa xasuustaa cayaar aan Buenos Aires, Argentina, ma xasuustaa? Waxaan kaloo xasuustaa Mexico, Yurub, Norway naftirkeeda Oslo. Waa markaa weliba markaa experience yar xoogaa aan soo kordhay, ii soo kordhay oo aan la qabsaday jawigii ileen duraano sportska. Markaad caalami aad soo gasho, horta la qabsiga garoonka ayaaba exactly iyo gurbaanka la tumaa iyo waxa. Inkastoo waagaa social media uusan jirin oo waxaan hadda wax walba laagtii loo wada fiirsanayo uusan jirin waagaa, laakiinse runtii cayaaro fara badan waa soo martay oo aan ka sheekeyn karo. Cayaartii kugu horreysay guuleysatid ama bilada koowaad bilada labaad qaadid, imisay ahaayeen biladaha haysatana, imisay kale yihiinba? Runtii dhowr international aan ka qayb galay aad u fara badan oo bilooyin fara badan kasoo hooyay. Dalka Holland gudihiisana Holland championshipkiis oo kale dhowr mar aan qaaday, top 12 12-ka ugu wanaagsan dhowr mar aan qaaday, Europa cayaartii final maran waxa yaray, world champion last four mar galay, laakiin wax olympic ah weli maanan qaadin. Waa guulo badan baad gaartay maasha allah. Su-aasha kaloo rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga dhaawac baad qabtay, dabcan dadka aad la ciyaaraysay ma dad sidaad oo kale dhaawac qabay ahaayeen, baahi gaara qabay, mise dad caadiya? Way kala jiraan, waxay kala jira tournamentiga kala jira. Ayaamihii waa dadka waxaan la ciyaari jiray oo disablka ah iyaguna, balse that's why aan step tenniska aan u jeclahay oo macnaha waxay ku xiran tahay leverkaaga, kuma xirno disablekaaga. Halkan xataa holan waxaan la ciyaari jiray keliya dadka caadiga ah oo weliba leverkooda sareeya, naadigaan u ciyaari jiray. Waayo marka ciyaaro international waxaa jira wheelchair-ka isla ciyaarayaan iyo kuwa oo caadi aad la ciyaarayso labaduba.
سفيان واي مركا اسكو سو دودوب قيبت عيارها انتانا كبه انترتينمنت ان جلينا يا ولا كلو هبغا غواد غو فيعين قيبت عيارته انتانا كبهن مركا لا اسكو سو دودوب نيدهادو سيديبه اهي سيديبه ادونك اولا فالغشاي سيديبه اوبرت عيارتو كلا سيديبه ال كلا كوغو بخداي سيديبه معناها انت عيارها كنتي ما كفايد ولا واحد بدن دوران اي اكسبيريون اس اوفر بدن كفايد او الا حدنا نولش يدو قوه طب رنتي ايامي كواد مكان امادي هلكان مر ولبو waxay ugu qufulna maadaama aadan nasiib marka hore aadan u yeelan in aad dalkaaga hooyo oo xayaarto balse dalkan oo xayaareysid hadana adoo Soomaali ah dadkan tusi in qof Soomaali ah oo sportsku ku fiicnaan karo guul ku gaari karo sumcadna u soo jiidi karo dalkiisii hooyo oo marka mar walba adduunka negative laga wada sheegayo oo TV-yadii email walba waliba xilliga aaday u sii darnayd marka aniga mar walba waxaan igu qufulnaa tusi inuu jiraan qof Soomaaliyeed oo positive dadaal haya dhan sports hadeen noqoto marka dadaalka waxa igu jiray labo morality oo waliba nooca sifa way marka magano dadaalkaaga safarada badan support Soomaalida ma keli jirtay oo ciyaaraha iyo markay goobaha aad ku ciyaaraysay ma jireen Soomaalida waaga aad uu ma jirin waayo Soomaali waa taqaana kubada miiska aad u xiisayaan sifa laakiin Oslo Norway ayaa aad u imaajiray waliba waxaan xasuustaa Mahad Turbashaas oo waliba garoonka imaajiri asaga iyo family soo dhaano meesha iskuul iyo isku barane nin aad u wanaagsan ah masha Allah waa xasuustaa wax yar laakiin sida uma badneen way aad baa ma sataa in marka laga soo tago kubadda miiska iyo sportska iyo ciyaaraha xisis marka kubadda cagta horta tiimka taageertaa isku fiican tiinka kubadda cagta daawashada ha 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 sawir waxaan taageeraa aniga Real Madrid sawadeen waa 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 dadka premier league shirkana iyo ingiriiska ma wajacliba ilaahi amarka aniga reer ingiriis kuma yimid haye marka isbaniya talyaaniga xagaa aad jirtaa talyaaniga iyo spain iyo balas iyo brazil iyo nooca saad iskandinaviga mamna oo kale ma xiraa ilaahi aad ya marka dhankan ingiriiska hadii la yiraahdo kaala chelsea imow kaala arsenal imow kaala man united imow kaala city imow kaala united imow arimaha soo dhan laguma kar karo waxa ku nacay kaliye waliba markii ciyaaraha adduunka la dheelaayo ama yurubiyaanka ingiriiska waa xeeb iska u maleeyaan ba kubadda miiska ba ayayna suubiyaan oo qatar ahaa oo kaale arag waxa waaye bumbuun iskoodu zaid ta oo sidda xarta sifa horaa hobbi kale ma leedahay oo wax kale hobbi oo leedahay ma jiraan oo jacayl xisiisida marka faraaqada iyo waqtiga aad leedahay inaad qaadato aad jacayshaa ha duran heesaha waliba heesaha aad ugu helaa waliba gaar ahaan heesaha Soomaaliga fanka Soomaaliga fanka Soomaaliga aad u jeclahay waa mar walba cuntadan ku karsadaa guriga ku nadiifiyaa marka sportska ciyaaray waa dhageystaa gaariga marka wadaayo mar walba waa dhageystaa waa somehow wajalaa aadu ii dhirigila waliba halkii hore iyo fanaaniintii hore sifya waa waa hal iyo laba naga soo qaad bal ku aad xisiisid magacyadooda iyo fanaaniinta gabdha iyo wiilal haday yihiin iyo maxaan ku dhahaa saad dhageysatid horta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ku aqoon intan ku lahayn ninkaan soo dhalinyaraha wadankan yimid maasha Allah wuxuu dhexgalay sports wuxuu dhexgalay ajaneeb wuxuu dhexgalay kaalay ku dhexjirintaas tartana la galay wali hidii dhaqankiisa kama tagin fanki Soomaaliyeed iyo heesiisi wali waa ku dhagan yahay waad arkaysan fadlan barnaamijka share garay like iyo comment iyo follow gan saara subscribe na saara YouTube kana si aan barnaamijka aan idin ku soo gudbinaa idii soo gaaro intina aan horay u soo gaarin magano en yaa kamida fanaaniinta aad ka wixaysay danka fanka
weliba fanaaniintii hore Zulfa, Juba, Xabiib Sharaabi, xataa Aadan Shamatar, kuwaasaa xiisa yani. Waaw, raggaasaa xiisaysa. Waxaan aragnaa ma marka qaarkood markaad firaaqada leedahay adoo inta shitay alaabtaada muusiga weliba iyo heesaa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 
marka bal hal hees oo aad tag nooga siisid oo halal muusig hashtagel hashtagel hoog saraay hunguriyeysataa wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise animaa hungubay يا سلام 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 samatar mar walba dadka inuu Soomaalida isku keeno oo heesiisa guwaabiyo u badan laakiin ilaa hadda mid aan daarto oo aan waxaan jeclaan jiray dejiye albumki dejiye albumka ugu jeclaa qoruxda loogu daayayna يا هو يا تيغرادو اكزاكتلي تلا يدلي يا تي دوتني لا ديابا تنتوني يا انتي ساو كانت ولا يا انتي ساو كانت ما اسكت في عنا ما تروح في عنا لا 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 الله عمر داري عافمه هسيو وفنان لكن لك كلا هرت جعل ولا مكسومر مروق جعل هذا مساعد وحرات جعلات عندك مكتة جعل كم هذا بين هذا بلي يا مكتة والله بنت هما هرت وحاب مثلا هاي جعلك إنه وح وناكسين يا هاي جعلنا قف بين هذا ولا بوسومرة جعل مرك وح بوزيتيف أنا نوارك إنه قف جعل سومرة أو إكسبيرين لقات أو كقاطر of course وعيو صدع جعل ويسومري normal nolosha ee kuma tahay mano adiya adiya nolosha kuma tahay jacayl nolosha kuma tahay isla maxaa marka wuxuu kugu raaxay waxaan jeclahay waliba badanaa waxaan isku dayaa hata shacabkayga inaan mar walba jacaylka aan la wadaago macnaha jacaylku sidiisaba aad u farban yahay jacaylku ma aha kaliya nin iyo naag isjeclaadaan jacaylka wuxuu noqon karaa dalkaaga wuxuu noqon karaa asxaabtaada wuxuu noqon karaa wixii positive ah that's why aan iga keenay ba inaan mar walba meelaha degan oo aan iyo heesaha jacaylka oo shacabkayga ugu soo gudbiyo wax ugu sheego waxaan ogahay in Soomaali ay aad u jecel yihiin fanka weliba heesaha jacaylka iyo farxadda aan u raaciyaa message-kaygana أنا فرحان ولي بسوق دلع أن ويجي هالمر إنكستو بريان دم وأنا حواء كيرا مشغولي ممكن جايلكو واحد من عشان عن إيكراني أدي ما لقاهم مارمو وأنت شر حد سوى أجنه لكن وحن كهربا مدى أديك واحد شغلاتي يمد لك شغلاتي أو كورة بخصوص هدي وشرو durano adu marka caaw caaw da ilkaaga furto afkaaga furo ilkaaga adiya wayan magano wa kan leexinaya dabcan waxaan ku dhexgeeyo garoonka ciyaari marka aad bilaabayso koob oo garoonka oo lagu qayo leeyahay suuq leeyahay xoga cabsida iyo shacabka markaad fiirisid iyo tiyo kale wariyuhuna sidoo kale xoga marka qaarkood wuxuu ku hoos gelin karaa laakiin hadda difaac ka gashay waa ka qaadanaya wayahay dabcan horta bisadaad aad u jeceshahay la haysataa bisadaad magaceed horta waxaa la dhahaa Rahma
رومينا والله دا رحمنا والله دا رحمة ما قبر بقى مسوي في ميلو وقبر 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 طبعا دك حيوان كان يا دقال هذي إلى علمت هذي ي ي ي ي ي كورقف كودن وقفي عن تاعي طبعا ما دام كل كل سدوا كار كورن وش هيو آد ولا شيء كيس ويا هاي يعني الله هو سؤال كلا أنا كويدي ربا قرن بعد هاي كوكون عادي سداسة كوكون عادي بعد الجار كهذا بتاع ويلشر كسمان ها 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 وحلاه واحد شوفت أسيس عن 1992 واللي بدأ على دي أفرت بلوت في ألف وقدمة. شوف يا. أنا جي أبو الله نحريستا عن ديت غوريجا عن كود عيارين الدامو دامو العاد وجعلين. شو كل اللي سنجرنا واللي بقى عن حسوس تابين كي إنه تجعل اللي قلتهم يا حتى عشان تيجين جرني أنا واحد ناقصنا سوى حصلات ببلانس دي حتى أنا أبو أنا جو مركز ديت كفدينا أو شن ساعة سوى إحنا ما يتحيك. أي شيء لما فلان هوبي غوري وقصور داعي. مركه هوبي هذا قداش كي وقصور داعي دور بكيلومتر قداش كي مركه دوركو أنا كعارف في الرياض مركه نيرفي في أي واحد يجي نقطة حقة سادر تل أم أن ويلشر أوسكاري. مركه طبعا مركز وحنكم عناين كنا لبعتدي عقبادي الصومالي الله يهدي كتاعي قايف كم ده أرنتاس إيكاكس وكارتي هذا دويل كاس بلاي ذكر هذا فوتبول كده لا يضمن البو عيارة أو سكولات كاس وركتي هو بيجربا وقع ير كير وقع نصو يرى أرض كبدن ده exactly واجي طبعا مركز تمي دلك هولن خير هولن دلك هولن سديك وسو دوي مركز سبورت كبلاي سهتا والله رنت واجا واجا ويس احنا يعني سجاش مليان كان الله مركو واجا حتى قحوتي هذا لو جحلا سيسي عنا لو سود بينا اي انا جانا وكفا ايديستي سيسي وايو 9-11 مركي نعبي مرايكلك كدب ايا وحا بلاوتين قحوتي الى نحو مسلمين تيسيكال الله عركو iyo waxyaalaha laakiin way gaana aan soo galeena halkaan aad loo jeclaa dadka janib way en gabagaba in kasto marayno intaan gabagabada gaar saaxiibka cala america waa istaqaana somal si fiican bootala yaan baxshan bootala okay ambassadorka afis buu hadda ka hor sameeyay inaan daawateen kala ma qaane adiga maadaama firyar oo hoobiya qof soo tuuray oo kugu dhacay afiskaas sab ku daraysa sida ala america ma afinaysa qofki ilaahi amr fiis aniga qofki soo tuura kaansi ma ba macnaha wax feeling oo bad ah oo xumaan ah inana uma qaadin ila dagaalada suudi meel walba wax laga soo tuuray way qornad xaq allah عدنا وقال قف كاتب of course وهو عارف لها لكن عدنا وحمر والبيو كفر وقدر الله هذه هو والله يقبل كريم شوف يا ما شاء الله عدنا وإن لقيتي قط بوزيتيف كمرك أنا وحن سيريا مر والبا بري سعدم بسنة خصوصا هلاس مدير الدورة دكتور مارتي ما دام عادي هذا أنا specific أنا قرني بقفكو ها وحصورنا عينها اسكاف قلب القلوب توفر قف على قفكو هذا exactly عبس كاك في عسابك على أمريك سيدي سيوكلة الناس ما يسافر علي ما يعني إن الله رنتين لو ضايد ومضم وعي على أمريكا صاحبك أنا رنتي بنكاس كلي كلي ما أهان شخصية دي سعار كأحطة وانين آت في عن صاحبان بدنا آدم صاحبنا هاي سلكفتنا وأجعل الله هنا دمان سياسيين تو سوماليا ضدنا إنه سيسو كلا نقدان. وعوايد بن عاد النمذن أكوبان نحريستا بن عاد النمذن أذ أكوبان. وأنت بقول نقدو قبل قبل دي برنامجك حنا نوصل حلول هاي لك هوبي جا قال له بعد فنك هاسيرو
بلا حلال حلال موسيقى او لا حي بل دي وباكك مركا جوجت خولمبا يو كار ارك سات او راحيسيت دي كستو ان موسيقى كدارتا بلاي باغا تسميس لكن هذا بل حبطو نوغ نفا مقام دوران هاني قلت فوق واجعلها انك سو عن فنان اهان هذه لكن قادة دا يجري هذا عشورة والله عشورة زي لكن عندنا مرك الموسيقى داري يعني داري أقول لك عن جو قلة عصر كان أرك مرك وعشرة نقطة وحن فرحت أنك قاعد أقولي بموسيقى ذا معنا واحد ديرجلين يفرحت يو حتى ممكن موسيقى جرا كويسة على موسيقى كويسة موسيقى أنا أنت ما تقصد على موسيقى أقول لك هذه سقية موسيقى الآن أنا وحب أمسنا عيبة إن أي نورشة وحبستي مقاليس. وين؟ أبا ما صدق. فضلاً عندك عصرنا برنامج كنا شارك رسان فلو ذي لايكتي واللي بس سبسكرايب ك لك يوتيوب كي بل كنا عاد فرطان الدالي رسان برنامج الأول الصعنة. طبعاً عن هالكاسي عن أقولنا قلنا ضد هالكاسي وهالكوا. ترى دارنا كا قدام بيه سومالي أتقول ترى دار ميسد يه واللي بق وحي سلاد هاي بالقدرس شنو؟ واللي بق قار أهم. dan yarada ku dhashay qurbaha kuna soo koray marka fiiriso duran oo social media ha runtii mar qaar ko waxaan leeyahay nasiib daro aad u weynana haysto dadkeega waxaan dhihi lahaa wax ka wanaagsan inaysan jirin inaan isjeclaano oo aan horumar aan ka fikirno halka aan mar walba anaga isku soo jeesano oo anaga isku kritikeerano oo anaga mar walba aan luu is qabano hada arto social media ha dhinac walba siyaasi kale oo haysta fanaan kale dadkii sport sidoo kale nasiib darro waaye ajaanib iyo dowladda iyo wadamada kale hada arto dhalinyaradooda iyo shacabkooda mar walba waxay ku mashquulsiin horumar anagana waxa moodaa inaan bariyaan dambe laga soo daray ba oo qabiil loo kala baxayo meel walba social media isla arxayso nasiib darro waxaan dhilay walaalayni Soomaaliyeed noloshu ma ahan kaliya isqabqabsi colaad xaasidnimo lugaha la isku dhigo bil cagsigeeda waa nolosha waayo mar walba oo aan isdagaalno oo aan xumaan aan xumaantadeena banaanka keeno waa moor aan dadka ajaanibta ama wadamada kale nagula yaabaya marka waxaa noo wada wanaagsan inaan isjeclaano dalkeena ka fikirno jiilkeena dambe aan ka wada fikirno waayo tusaale wanaagsanna waa inaan u naqnaa marka hadday caruurta maanta Soomaaliyeed tashay oo soo koray teenagerka hadday social media maamul bay ka arkaan Soomaali is haysta bari ayagana saas oo kale naqnaayeen halkii ka soo wadaan marka waxaan dadkeega aan dhihi lahaa aan isjeclaano aan midowno dalkeena iyo dadkeena ka fikirno aad baa maasan tahay magan daahir barnaamijka nagala qayb qaadatay hibeeyaha abuur waxaan rajaynaynaa inaan marar badan ku soo casuuma doono hadii awood lahaydno maadaama aad tahay qof maaratay figure oo bulshada ka dhex muuqda intaan baad mahad celin oo guud ahaantiin idinkana idinka tagin fadlan barnaamijka follow like iyo share to sameeya subscribe iyo bell kana furta hadda la ilaasiyo barnaamijyadeena isaga warqabna aniga iyo magan daahir oo wada jira intaan barnaamijka midlamada ku kulmi doono waxaan kaga tagaynaa sidaasiyo nabad gelyo.